kulan wacan saaxiibayaal halkaad naga daawanaysaan waa Boundless Media wararkan maanta idinku hayno qodobadiisa waxaa ka mid noqon doona wasiirka cusub ee amniga oo la dhaariyay xilkana lagu wareejiyay Taliban oo 200 oo ajaanib ah u ogolaatay inay ka baxaan Kabul hogaamiyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo Muqdisho soo gaaray daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan wasiirka cusub ee amniga gudaha Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa goordhabeed loo dhaariyay xilkaasi cusub oo uu shalay u magacaabay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ka qayb galay dhaarinta wasiirka cusub ee amniga gudaha waxaana dhaariyay wasiirka cadaaladda Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa wasiirka cusub kula dardaarmay inuu si hufan u guto hawshiisa muhiimka u ah qaranka ee loo igmaday si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka. dhaarinta kadib ayaa munaasabada ka dhacday xarunta wasaaradda amniga waxaa wasiirka cusub ee amniga wuxuu si rasmi ah xilka uu gala wareegay wasiir ku-xigeenka amniga Farxaan Cabdullaahi Axmed kadib markii wasiirka amniga Xasan Xandubey uu diiday inuu xilka wareejiyo. dhinaca kale wasiirkii hore ee amniga Xandubey ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray in wasaaradda amniga gudaha uu ka socdo afduub lagu sheeganayo xil wareejin sida uu hadalka u dhigay. hadda waxaa soo gaaray in xarunta wasaaradda amniga gudaha uu ka socdo afduub lagu sheeganayo xil wareejin ayuu Xandubey ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Xandubey ayaa ka hor yimid xilka uu ka qaaday Ra'iisul Wasaaraha kuna tilmaamay sharci darro isaga oo la safan madaxweynaha muddaxleed ku dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay is hayaan 200 oo qof oo isugu jiro Mareykan iyo ajaanib kale oo ku sugan Afghanistan ayaa lagu wadaa inay maanta Kabul kaga baxaan diyaarad gaar ah kadib markii dowladda cusub ee Taliban ay ogolaatay in la daadgureeyo. waxaa sidaas sheegay sarkaal Mareykan ah. dhoofitaanka ayaa ka mid noqon doona duulimaadyada ugu horeeyay ee caalami ah ee ka baxa garoonka Kabul tan iyo markii ay si rasmi ah ula wareegeen Taliban 31 August. Taliban ayaa imaanaysa 2 maalmood kadib markii Taliban ay ku dhawaaqday dowlad ku meel gaar ah oo badankeeda ka kooban rag ka soo jeeda qoomiyadda Bushtan oo ay ku jiraan xagjirayaal ay saaran yihiin xayiraadyo caalami ah. sida uu sarkaal Mareykan oo codsaday inaan la magacaabin u sheegay warbaahinta wakiilka gaarka ee Mareykanka ee Afghanistan Salmey Khazilzad ayaa Taliban ka codsaday inay ogolaadaan in dadkaasi ay dalka ka baxaan. sarkaalka ma sheegin haddii dadka Mareykanka iyo ajaanibta kale ah oo ay ka mid yihiin dad maalimo ku xanibnaa magaalada Mazar al-Sharif kuwaasi oo diyaaradooda gaarka ah loo diiday inay baxdo. dowladda cusub ee Taliban oo ay ku dhawaaqday Talaadadii ayaa loo arkay astaan muujinaysa inaysan diyaar u ahayn inay balaariyaan xindaabkooda. dalalka caalamka ayaa dowladdaasi uga falceliyay si xadaarad leh. sidoo kale waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gaaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor oo ka yimid magaalada Dhuusamareeb. madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagaran oo isna ka yimid dalka Turkiga. mas'uuliyiin ka kala tirsan labadaasi gole ee dowladda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhabeeyay labada madaxweyne ee maamul goboleed. warar ay warbaahintu heshay waxay sheegayaan in ujeedka safarka labada madaxweyne ee Muqdisho uu ku saabsan yahay khilaafka madaxweynaha iyo Ra'iisul Wasaaraha ee haatan taagan kaasi oo laga cabsi qabo inuu saameyn ku yeesho geedi socodka doorashada ammaanka dalka iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa la filayay inay tagaan madaxtooyada Soomaaliya oo kulamo gooni ah ay la qaataan madaxweynaha iyo Ra'iisul Wasaaraha iyadoo kala hadli doonaan xalka gaarista khilaafka labada mas'uul iyo sidii loo dhameyn lahaa. daawadayaal intaas ayaan ku soo afmeeraya war wixii dalkii daafaha caalamka aan idinkaga hanay. wararkeena maanta waxaa idiin akhrinaya oo idiin soo saaray anigoo Cabdinajiib Cabdullaahi Najiib Akhyaar. intaan wararkeena dambe dib ugu kulmi doono waxaa idinkaga tagaya sidaas iyo fi amaanillah.